kor marne war dheerada ayaa ka soo baxay qarax saakay ka dhacay xiro ciidamada dawladda ay ku leeyihiin gobolka mudug Cabdiqaadir Jakarta ayaa faahfaahinaya xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa waxa la sheegay in saakay waa barigii hore ee weerar ismidaamin ah ku qaadeen saldhigga ciidamada ka tirsan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan military ku leeyihiin deegaanka Bacaadweyn ee gobolka mudug wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in gaar nooc Soomaali u taqaano Leila Calaawi oo laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa lagu weeraray saldhigga ciidamada ka tirsan talisi qaybta 12aad ee deegaanka Bacaadweyn waxana dadka deegaanka ay sheegeen in qarxaasi ama weerarkaasi gaariga loo adeegsaday lagu dhuftay bar control ciidamada ku leeyihiin halka laga ilaaliyo deegaanka Bacaadweyn ee gobolkaasi mudug waxana jira weerarkaasi qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay xubna ka tirsan wasaaradda amniga galmudug oo aan la xiriirna ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortageen gaariga laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa ee Al-Shabaab ku weerareen saldhigga ciidamada dawladda isla markaana gantaal lagu dhuftay gaariga ay ku geeriyooday dhammaan xubnihii saarnaa ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab sida ay hadalka u dhigeen sidoo kale mas-uuliyiintan waxa ay sheegeen weerarkaas ismidaaminta ahaa ay ku geeriyoodeen laba askari oo ka tirsanaa askarta dawladda kuwaas oo sida ay sheegeen ahaa ciidamadii ka hortagay gaariga laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa ee Al-Shabaab la damacsanay inay ku weeraraan saldhigga qaybta 12aad ay ku leeyihiin deegaanka Bacaadweyn ee gobolkaasi mudug waxaana kordhi kara khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ismidaaminta ah iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya saako lagu wado inay halkaasi tagaan guddoomiyaha deegaanka Bacaadweyn ee gobolka mudug oo dhankiisa la xiriirna ayaana ka jawaabin taleefoonadeena hay'adaha waxa wararka la sheegayaa in xaaladda deegaanka Bacaadweyn ay haatan tahay mid degan isla markaana ciidamada dawladda Soomaaliya ay wadaan howlgallo kala duwan oo ku doonayaan ama ay ku baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday saldhigga ciidamada militariga Soomaaliya gaar ahaan qaybta 12aad ay ku leeyihiin deegaanka Bacaadweyn ee gobolkaasi mudug wasaaradda amniga galmudug ayaa balihii lasoo dhaafay ama toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay waday qorshooyin ay kula wareegayso maleeshiyo beeleedyada iyo gaadiidka dagaalka ee ku sugan deegaanada ka tirsan maamulka galmudug iyagoo sheegay in ciidamadaasi ay noqon doonaan ciidamada ugu horeeya ee daraawiista dowlad goboleedka galmudug isla markaana howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ka fulin doono deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada mudug iyo galgaduud hal qaarkood ay gacanta ku hayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab qasaaraha ka dhashay qaraxyo xalay ka dhacay degmada Walweyn ayaa sii kordhaya maxamed cabdi ayaa faahfaahinaya wara dheeraada ayaa ka soo baxaya qaraxyo sababay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo xalay ka dhacay degmada Walweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose faahfaahinta isa soo taraysa la xiriirta qasaaraha ayaa ka imaanaysa dhanka dhimashada iyada oo xalay aan warinay ilaa iyo 3 ruux in qaraxaasi ay ku dhinteen wararka saake aan ku helinno degmada Walweyn waxa ay sheegayaan in ilaa iyo 4 ruux ay dhimashadu gaartay sidoo kale waxaa sii kordhaya dadka tirada ah waa dhaawacyada la ogaanayo in qaraxaasi waxyi la gaarsiiyay wararka kala duwan ee ka soo baxaya qaraxyadaas waxa ay sidoo kale sheegayaan in miino lagu aasay guri sargaal ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya uu ka degan yahay degmada Walweyn hareerihiisa ay waqtiyo isku dhow la qirxiyay taasoo keentay in waxyeelo ay ka soo gaarto dad goobta marayay qaar ka mid a ehelka iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya qaar ka mid a dadka deegaanka waxa ay sheegeen in guriga miinooyinka ay ka qarxeen uu degan yahay taliyaha ururka 14aad ee militariga Soomaaliya sidoo kalena ah madaxa amniga degmadaas kaasoo dhowaan loo magacaabay xilkaasi iyo shaqada uu ka hayo degmada Walweyn kadib markii deegaanka ay ku soo badatay colaadda u dhexeysa beelaha wada dega degmada Walweyn iyo hareeraheeda wararka waxay intaasi ku darayaan in weerarada waa weerarka qaraxyada ah ee ka dhacay degmada Walweyn gaar ahaan guriga sargaalkaasi uu degan yahay dadka waxyeelada dhaawacyada ah ay ka soo gaartay tiradooda ay hadda marayso ilaa iyo 7 ruux kuwaas oo ka mid ahaa ehelka oo ay ku jirto haweeneeda uu qabay sargaalkaasi iyo sidoo kale qof kale oo la sheegay inuu guriga ku sugnaa halka dadka kale oo ku dhaawacmay ahaayeen dad rayid ah oo goobta ka agdhowaa maamulka degmada Walweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ee saraakiisha ciidamada dawladda wali faahfaahin kama aanay bixin qaraxyada xalay lagu weeraray
guri degmada walaweyn uu ka degan yahay sirgaal ka tirsan ciidanka dawladda Soomaaliya warka saakaani helayno waxa uu sheegaya in ciidamada dawladda Soomaaliya halkaas ay ka wadaan howlgallo iyada oo sidoo kale la xiray xalay aaga uu qarxu ka dhacay taas oo dhaqdhaqaaqa dadka loo diiday sirgaalka ayaa la sheegay in marka uu qarxyadu ay dhacayeen uu ka maqnaa isla markaana uu jiray deegaanka Bille Dogle halkaas oo ciidanka dawladda Soomaaliya iyo ciidamada Mareykanka ay ku sugan yihiin lama yaqaan ujeedka qaraxa hase yeeshee maalmihii u dambeeyay waxa xal laga gaaray colaad beeleed ka taagnay degmada Walaweyn sidoo kale waxaa jiray in weerar lagu eedeeyay mas'uul ka tirsanaa degmada Walaweyn in toddobaadkii hore dhamaadkiisa uu ka dhacay degmada Walaweyn taasoo maamulka gobolka iyo kan degmada ay sheegeen in ay wax ka qabteen inkastoo ilaa iyo hadda aanay muuqan tallaabo cad oo laga qaaday dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal lagu dilay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab Shukri Cabdi ayaa faahfaahinaysa ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay in weerar culus ay ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa tuulada Dub Wariiri oo hoos tagta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose isla markaana weerarkaasi ay khasaare ku gaarsiiyeen weerarkaas ayaa saraakiisha hoggaaminaysa waxay sheegeen inuu ka dambeeyay kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar hoobiyaal ah ku soo qaadeen deegaanka Janaale taliyaha ciidanka dhulka General Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa sheegay in dagaalkaasi Al-Shabaab looga dilay laba saraakiil iyo waliba 72 xubnood oo kale sidoo kale taliyaha waxa uu tilmaamay ciidanka xoogga dalka habeen iyo maalinba ay u taagan yihiin sidii dalka oo dhan looga saari lahaa Al-Shabaab oo uu sheegay in la qorsheynayo howlgal ka dhan ah saraakiisha sarsare ee ciidanka dawladda Soomaaliya ayaa inta badan waxay ku dhawaaqaan inay fulin doonaan howlgallo dalka looga saarayo Al-Shabaab ha yeeshee aysan weli fulan howlgallada xildhibaanada golaha shacabka ayaa mar kale maanta ka doodaya xeerka xaqiijinta qoondada haweenka Cali Xasan Cali ayaa qaada dhigaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta maalintii labaad ka doodaya hindi sharciyeedka xeerka xaqiijinta qoondada haweenka oo shalay dood kulul ay ka yeesheen xubnaha xildhibaanada xildhibaan xasan cabdi cismaan xasan yare oo ka hadlayay kulanka golaha shacabka ayaa waxa uu ku eedeeyay guddigii diyaarinta xeerarka doorashooyinka inay jiraan kuraas ka mid ah golaha shacabka oo ay ka rareen deegaan doorashadooda kuwa uu tilmaamay in haddii aan arrintaas laga hortegin ay keenayso isqabqabsi iyo iseedeen dambe waxa uu guddoon golaha shacabka ka dalbaday in la kala saaro qoondada haweenka ay ku leeyihiin golaha shacabka iyo kuraasta ay kula tartameen ragga oo ay ugu soo guuleysteen gobol ee qarqar kuraasta ku leeyahay baa loo xamilay waxay ku lahaayeen degmooyinka fadhaadhe iyo xagar iyo fudub ay ku lahaayeen kuraastoodii gobol kale aan la geeyay hal kursi kali ah ayaa nabi tir gobolka kale la geeyay saddex kursi inta la qaaday gobolka lagu qoray maxaan xuquuqdooda ka hadlaa kuraasta ay u xiran tahay u xiraan weliba maxaan ka hadlaa xiranaa inay kuraasta u xiran tahay kuraastii haddii la taariibinayo oo barakacyaal laga dhigayo madaxa guddoomiye waxaan qabaa kuraasta waxuu waxaa ka horreeya xuquuq inay leedahay kuraasta lagu dumanayo kuraasta qabaa'il baa iskale shacab baa iskale deegaan baa iskale dad baa iskale kuraasta la taariibinayo la xawanayo si daabshi ka qaado daabshi u dhiiba ee guddiga baarlamaankana sumcad darre ku tahay cadeebar sharaf darre ugu tahay matalaadaanana qiimo darre ku tahay kuraasta meel looga dhacayo la taariibinayo kuraasta 2016 la haystay marba hawada la marsiinayo baarlamaankan lamarada lagu wareejinayo social media mudada guddoomiye in wax laga qabto guddiga waxaa sameeyeyna ee deegaanka iyo dadka kuraasta ku tumanayana khaaligelin inay bixiyaan ayaan qabaabdan guddiga hodmaadsantihi xildhibaan faarax cabdiqaadir ayaa dhankiisa guddoonka golaha shacabka uga digay in laga doodo xeerarka doorashooyinka iyada oo uusan qabsoomin shirka wata sheegay uu madaxweynaha ugu baaqay maamulgoboleedyada dalka taa haddii ay dhici weyso ayuu tilmaamay inay sumcad darro u keeni doonto guddoonka golaha shacabka doodahoodan wixii ka soo baxana aan la qaadan doonin Al-Shabaab ayaa nin ay ku eedeeyeen inuu basaas yahay ku dilay deegaanka Galhareeri ee gobolka Galguduud xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay goob fagaare ah oo ku taala deegaanka Galhareeri ee gobolka Galguduud ku toogteen wiil dhalinyaro ahaa
oo ay sheegeen in uu ka mid ahaa dadka ku nool deegaankaasi Al-Shabaab ayaa wiilkaasi dhalinyarada ahaa oo lagu magacaabi jiray Xasan Daahir Mire oo ahaa 23 sano jir ayaa waxa ay ku eedeeyeen in uu ka tirsanaa sirdoonka dowladda Soomaaliya isla markaana la soo qabtay isaga oo ku guda jira howlihiisa shaqo qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanka Galhareer iyo gobolka Galgaduud ayaa waxay goobjoog ka ahaayeen goobta wiilkaasi lagu toogtay waxaana saraakiisha Al-Shabaab ee ku sugnay ay goobta ka sheegeen in dambiga loo heystay uu qirtay kana howlgalayay gobolada Galgaduud iyo Shabeelaha Dhexe maalin ka hor ayay ahayd markii deegaanka Galhareer iyo gobolka Galgaduud ay Al-Shabaab fagaaro ku yeela deegaankaasi ka fuliyeen xukun karbaash ah ama jeedal ah laba nin oo ay ku eedeeyeen in ay gabar ku kufsadeen Al-Shabaab ayaa horay waxa ay deegaano ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ku toogteen dad ay isugu jira rag iyo dumar kuwaas oo ay ku eedeeyeen in ay la shaqeynayeen dowladda Soomaaliya iyo dowladaha taageera halka warkaasi aad kala socotaan dhigistayaal waa idaacad Rasaale magaalada Muqdisho markana madaxweynaha Masar ayaa ku hanjabay in uu taageero siinayo jeneraalka falaagada ah ee ka dagaalama Liibiya madaxweynaha dalka Masar Cabdul Fattah Al-Sisi ayaa ku goodiyay in ay suurtagal tahay in dalkiisa qaadi doono talaabo militari oo lagu taageerayo jeneraal Khalifa Haftar oo ay dowlad awoodiisu hoos u sii socoto inkastoo weli ka marmarka talaynayo magaalada Sirte khudbad uu telefishinka ka jeediyay ayuu Sisi ka sheegay in magaalada Sirte ay Masar u tahay qadacas wuxuuna ku nuxnuxsaday in dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayso xukuumadda Qaahira ay noqon doonto mid waafaqsan shuruucda caalamiga ahi dowladda ay aqoonsan tahay qaramada midoobay ayaa hadalka madaxweyne Cabdul Fattah ku tilmaantay in uu yahay dagaal ka dhan ah dadka reer Liibiya waxayna sheegtay in aysan jirin wax la yiraahdo qad casaan ah oo ku yaala gudaha Liibiya ciidamada dowladda oo Turkigu markaa ayna tababarayo ayaa ku sii siqaya magaalada Sirte iyaga oo horeyna ula wareegay magaalooyinka muhiim u ah oo jirnaalka haystay xukuumadda Ankara ayaa tiri waa in jeneraal Haftar uu isaga baxo magaalada Sirte haddii la doonayo in la helo xabad joojin waarta marsii horeysay dalalka baarimarka ee Khalifa Haftar ayaana markaa ku baaqay xabad joojin iyo in la bilaabo wadaxaajood lagu xalinayo xaaladda kaaloosan Liibiya waxaa horey fashil ugu dhammaaday wadahadallo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaaf u dhexeeya dowladda Liibiya iyo jeneraal Khalifa Haftar bartamihii sanadkii hore ayaa waxaa aad u xoogaystay awoodda Khalifa Haftar isagoo gulufyo xoogan ku qaadayay xarunta dowladda ee Tripoli iyo guud ahaan koonfurta Liibiya